magaalada Hargeysana waxaa si ballaaran noogu soo dhaweeyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ahaana musharrixii u tartamaya doorashadii madaxtinimo ee Soomaaliland. Intaa ka bacdina guddoomiyuhu wuxuu ka warbixiyey safarku ku maqnaa. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu sheegay in xisbiga mucaaradka wadani ay dhisi doonaan mucaaradada, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi: waa farxad weyn ah inaan safar gaaban kadib nabad ugu soo noqdo dalkayga hooyo. waxaan mar labaad u mahadnaqayaa dhammaan shacabiga reer Soomaaliland halkaas joogaan iyo madaxda iyo taageerayaasha xisbiga wadani inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba. waxaynu ka warqabnay in xisbiga wadani guuleystay, waxaynu ka warqabnay inaynu go'aan wadajira wada qaadanay. waxaan mar labaad idinka mahadnaqayaa hawshii wanaagsanayd iyo guulihii aad dhaliseen. intaba waxaanu ku dardaarankeennu ahaa inaynu xisbiga dib u dhisno insha allahu, adkayno gudaha iyo dibaddaba, noqonno xisbi mucaarid ah oo xisbiga koowaad ee mucaaradka qaranka. ujeedadiisuna too tahay in wax toosiyo mucaaradad silmiya oo adagna aynu samayno haddii Ilaahay ka dhigo insha allahu. wixii kale hawla waynu isugu iman doonaa xisbiga hawlihiisa ah, xisbigana kulley shirarkiisii iyo hawlihiisi way noo bilaabmayaan haddii Ilaahay ka dhigo. isagoo dhanka kale ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo maalmihii ugu dambeeyey la xidhay: waxaan ka xumahay inaan maqlo in weli xadhigii mas-uuliyiinta xisbigu uu sii socdo. arrintaasina arrin la dulqaadan kara maaha. waan uga digaynaa xukuumadda cusub iyo hay-adaha amniga inay sii wadaan xadhigii mas-uuliyiinta xisbiga haddii Ilaahay ka dhigo. aad iyo aad baa mahadsan tihiin, saxaafaduna mahadsan tahay. ugu dambeyntiina guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu salaamay taageerayaal kala duwan oo ku soo dhaweeyey wadooyinka waaweyn ee caasimadda Hargeysa. Cismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.